السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وراكسان اخيارتنا داوان ايسا ايدي الكيم با ميلكستو اد جوكتان كسو دوادا مركلة يو متكا مدى برامش دانو دي كوكو تلق اللي بانتو او سبديا برامش كان نواكي لباد يدو ساعات كوران سوغلي برامش متكا كوري هدابا برامش كان لباد وحينو كوفا قدي دورنا وراركي او قدن بيه اي حد صورعي مصر ايا مرايكان كو ايس هيا Mareykanka oo muwaadiniintiisa ku sugan dhulka Falastiin u sheegay inay ka baxaan macbarka la yiraahdo Rafah duhurnimadii maanta si ay naftooda u badbaadiyaan. Masar oo iyaduna diiday arintaas xujna keentay. Haddaba Masar iyo Mareykanka maxay isku hayaan? Barnaamijkan idinkugu hayaa tafaasiisha warkan. Digniino u yimid Reisul Wasaaraha waddanka Britain iyo golihiisa wasiirada oo ku saabsan qaabka ay ula macaamilayaan xaaladda ka jirta magaalada Gaza yaa u digay maxaase looga digay maxayse la kulmi karaan waxaan idin hayaa warbixin iyadana arinta ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo ku sugan magaalada Qaahira ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Masar waxay ka arinsanayaan sida gargaarka loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza inkastoo Israa'iil iyo Mareykanku ay diidan yihiin in la furo macbarka ama goobta xuduuda gargaarka laga gudbinayo iyadoo Turkiga uu sii geeyay halkaas diyaaradii saddexaad oo maanta ka degtay oo wada gargaar isugu jira cunno iyo daawooyin loogu talagalay dadka dhibaatada ay kasoo gaartay magaalada Gaza haddaba qodobadaas xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena labaad ee maanta oo sabdiya idin kugu soo gudbin doonaa safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah kenya soomaaliya uganda jabuuti ethiopia sudan south sudan tanzania iyo turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladdan waa online kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kasto aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadan idin kugu talagalay maanta oo sabti ah barnaamijkeenana waa kii labaad ee maanta aan idin soo gudbinayo haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrin ka dhex aloosan Masar iyo Mareykanka waa ka dhex qasan tahay haddaba aan idin tusoo aroortii hore ee maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso dadka Mareykanka ah ee ku sugan dhulka Falastiin hadday tahay Gaza iyo deegaanada ku dhow-dhow in marka ay u soo bixi karaan saacadda duhurka marka la gaaro dhinaca xuduudka Masar ay la wadaagto Falastiin halkaas oo ay kasoo gudbi karaan waxaana la sheegay in la furayo xilligaas xuduudka waye warkaas waxaa sii deysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka sida la socotaan macbarkaas wuxuu ku aadan yahay Gaza reer Gaza marka ay adduunka kale inay aadaan rabaan waa meesha Masar ay soo maraan macbarkaas ama meesha xuduudkaasa laga soo gudbaa maalin hore masaaridu waxay qaadeen raashin iyo dawo inay macbarka ka gudbiyaan oo ay Gaza geeyaan oo isbitaalada la gaaraanay rabeen Israa'iil ahanjabto waxay tiri haddii baabuurtaas Masaray aad xuduudka kasoo gudbiso waa qarxinaya waa duqeynaya diyaaradeyga duqeynaya dhoola tusna waa la tusay macbarkii iyadoon baabuurta soo gaarin ayay diyaaradihii Israa'iil duqeeyeen waa noo xiran yihiin inta aan Gaza ka faraxalanayno wax gurmado xataa soo geli kara male sheekadaas ay maraysay hadda marka Mareykan saakay sooma dhihin dadkayga baasaboorada haysta ha ka soo baxeen meeshaas iyo dadka kale ee ajnabiga iyaguna markaa way soo baxayaan oo wadamada kale haysta oo deegaanada Falastiin ku sugan haddii yihiin UN-ka kuwa u shaqeeya haddii yihiin kuwa hay'adaha kale ka shaqeeya Masar iyaduna waray soo saartaad aydi tuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol oo iyaduna war soo saartay
واتاي وكالد ورركا اي اناضول او سو خيغاني سوور باهينتا ودنكا مصر وحي ليداي قاهره وحي ديدي يدنا ان ددكا اجانبكا اه اي كسو غدبان معبر كليرادو رفح اما ماشي حدود اي رفح ارينتن وحا اي شروط اوغا دغتي مساريدا ان لا اوغولادو مساعداتكا اما غرغاركا لوغو تلاغلاي مغالدا غزا ان اساغونا او هلكا كا غدبو والله سايا مرايكن وحا عليس مكسار ناسو إن مارتي معبر كان لفرو دادكا لمانا يداول لوغي وحيليين ماكا دادكا اجانبكا لنا عا فلسطين جوغا إحايا داها أشاق إيا هالو فرو جيدكان هاسو بحان مصر هاسو غالين إيه ماركا غرغار كي ماشا تغينا مجرتو وحا غرغارو ماشا غالين مالي إسرائيل واديد مصر إيدونا وحيليين هادا وكالا دوركا أنا دولا عندي تشاي مصر إيدونا وحاق كسو بحاي مالاتر ماشيين اللي كتريسين إلا ماشان أريتان قوان لغا قارو أريتان مركا واي عدك تاي دادك وحسادة لي وحيليه وحا لغا يابا نباعتو إني حلقا كتمادو سوابتو أغرقار كي دولدها إسلام كا أوردن أي قزة وغو طلقالين إرابورك عريشا لغا دي جنا إرابورك عريش وحو كلو يها قزة هدي حدودك لغا قدبو قزة ويدو دهي إسرائيل ويدي دنتهي وح قرمدو حلقا او قدباي مالي لغا sababtu waxaan ka baqaynaa in dadkan hub iyo wax loo keeno iyo alaab kale war alaab ma keenayna may turkiga diyaaradii saddexaad ayaa maanta tagtay meesha shalay oo jimca ahayd laba diyaaradooda tagtay oo gargaar wada oo turkigu leeyahay oo diyaaradaha waaweyn ee militariga ah maantana waxaa tagtay diyaarad kale ayay tusoo wakaaladda wararka ee anadol oo arintan ka hadlaysa wakaaladda wararka anadol waxay leedahay diyaarad turkigu leeyahay oo ah T3 oo wada gargaar loogu talagalay dadka ku nool magaalada Gaza ayaa gaartay magaalada Arisha ama airport-ka Arisha ee caalamiga ah ee dalka Masar diyaaradda markaa T3 waay macbarkiina waa xiran yahay dadkii waa dhimanayaan maanta ugu dambeysay الجزيرة وحي كشاكتي وحا ماشا كان اي وحا عادية ماهين داد رايدا إلا لاي قويشاس لدلاي مالكست داوام مالي ليق مجرو وحا مجرو لباتو متشاي جامع بها ودن كمصر أرضايدا وحا كان لغتا وحا اي اسكا أرورينا يين اما اسكا قادة يين ليق اي كتب الرعا يين داد كجزة حقيل المرسينا تركيا غمركا اي مساريدا وحي ليهين arintan hadii lagu sii adkaysto waa jabsanayna meeshan waa lageyna gargaarkan sidii lagu geeyaba dadkaas waa in loo gurmadaa marka Mareykan iyo Israa'iilna halkan waxba ma soo gudbayaan ayay taagan yihiin marka xiisadaas iyaduna waxay maraysaa meeshii oo ugu kululayd ayay maraysaa xaaladdaas wixii ku soo kordha waanu isla socon doonaa waa taay marka waxaa jira maalmahan dowladaha reer galbeedka waxay soo saarayeen warbixino ay uga digayaan dadka mudaharaadyada sameynaya ee taageeraya Hamas iyo waxa kan in maartay ay dhibaato la kulmi karaan waliba dadka ajaanibka ah ee fiisaha ku yimid wadamada reer galbeedka ee waxbarashada u yimid ee dhalinyarada carabta ah waxyaabaha ay sameynayaan inaan loo adkeysan karin hadaba sheekadu ayadoo halka marayso ayaa war weyn waxaan ku arkay goor dhow Al Jazeera oo qoreyso oo leh waxa loo hanjabay ra'iisul wasaaraha wadanka Britain iyo golaha wasiirada dawladda Britain yaa u hanjabay maxaa loogu hanjabay hadda ogaanina waa tahay Al Jazeera waxa ciwaan uga dhigtay waxaa loogu hanjabay in dabagal lagu sameynayo wasiirada wadanka Britain arinta ku saabsan sida la leeyahay dambiyada ka dhacaya dagaal dambiyada dagaal ee ka dhacaya magaalada Gaza warbixintu way sii socotay waxa leedahay urur la yiraahdo ururka caalamiga ah ee cadaalad u raadinta dadka Falastiin oo ka dhisan waddanka Ingiriiska ayaa waxa la leeyahay
waxa ay warqad u direen ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak waxay yiraahdeen waxaan dabagal ku sameynaynaa mas'uuliyiinta xukuumadda ra'iisul wasaaraha maxkamadeena waan la tiigsan doonaa sababta ku saabsan haddii ay isku dayaan waxa ka dhacaya magaalada Gaza oo iyagu ay ku tilmaameen jaraa'im xarb oo macneedu yahay dambi dagaal ninkii wasiir ah oo dowladdaada ka tirsan iyo adigaba maxkamada idinla tiigsanayna haddaad taageertaan waxa ka dhacaya magaalada Gaza waa war culus marka waxaa leeyahay marka qoladani marka qolo noocee waaye waa inaa marka ogaanaa qoladan maxay yihiin waxay yiraahdeen marka qoladan cadaalad u raadinta Falastiin waxay sheegeen in ay u gudbiyeen booliiska waddanka Ingiriiska xaruntooda la yiraahdo Scotland Yard inay warbixin u dhiibeen ay yiraahdeen dambiyo dagaal ah waaye waxa ka socda Gaza wasiirkii ama dowladda qayb ka tirsan qofkii taageera arintaas waxay yiraahdeen waxaa loo baahan yahay inaan maxkamad la tiigsano waa sheeko cajiib ah marka ururkan muxuu yahay yaa madax u ah maxay yihiin ururkan marka waxaa leeyahay magaciisa waxaa leeyahay xarunta caalamiga ah ee cadaalad u raadinta dadka Falastiin waxaana madax ka ah nin Ingiriis ah oo la yiraahdo Crispin Planet wuxuu xubin ka yahay golaha odayaasha waddanka Ingiriiska horeyna wuxuu u soo noqday madaxa guddida arrimaha dibadda ee golahaas marka waa sheeko aad u culus waa la isu hanjabayaa ururkan waa urur wuxuu leeyahay warkeena waa cad yahay booliiskana waa u gudbinay wasiiradii ay u hanjabayaan waa niman baarlamaanka aqalka odayaasha ku jira nin odayaasha ku jira madaxu ah wuxuu leeyahay xamaas dhibaatay geysatay dembiya geysatay macnaheedu ma aha in lagu bedelo in dadkaas masaakiinta Gaza jooga la laayo ma aha annaga haddaa Ingiriis nahay uu leeyahay ra'iisul wasaaraha warqaday u dhiibeen adiga iyo xukuumaddaada qofkii lagu helo in uu dembigaas dagaal uu taageero maxkamada la korinaa booliiskana warqadda way u sii geysteen marka waa niman soo jeestay marka waxa la yiraahdaa ururka cadaalad u raadinta xarunta cadaalad u raadinta Falastiin waddankan ku dhisan waaye marka arrimahaas oo dhan waa waxyaabo hadda dhacayo waaye waa cusub yihiin barnaamijkeena labaad iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay isaguna aan macluumaad aad muhiim u ah saacad ka hor soo geliyay waa daawan kartaa isagana qaybta ugu dambeysa marka saaruqa la yiraahdo ciyaash 250 aa weli laga sheekeynayaa warbaahinta waxay ka sheekeynaysaa gantaalka xamaas ay isticmaashay ee la yiraahdo ciyaash 250 macnaheedu waa 250 kilomitir waaye waa gantaal Israa'iil oo dhan gaaraya inta ka gudbo Lubnaan gaaraya xuduudda ay la leedahay Israa'iil waxaa la leeyahay taliska ciidamada Israa'iil ee xuduudda Lubnaan ayaa lagu duqeeyay xamaas aa duqeysay wuxuu gaarayaa buuraleyda Golan ee Suuriya ee Israa'iil ka haysato marka gantaalkan marka waa gantaal noocee ah gantaalkan marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah xisaabta dhan kale u dhigay wixii lagu tashanayay waxaan ahayna soo baxay waaye iyadoo marka buuqaas uu jiro oo warbaahinta Israa'iil gudaheeda arrimahaas oo dhan laga hadlayo ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu marka la hadlay Netanyahu marka sida arkaysaan wuxuu marka la ku celiyay hanjabaad hadalkiisa marka waxaa laga dhadhansanayay wuxuu ku soo celceliyay in Mareykanka iyo reer galbeedka ay dhinaciisa taagan yihiin wixii ay u baahdaana laga caawinayo wax walba la siinayo xamaasna waqti ay qaadato hadday rabto ha dheeraatee waa ka takhallusi doonaa waa ka guuleysan doonaa uu yiri mana aabba yeelayno marka isaguna hanjabaadaas ayuu jeediyay sheekada kale ee cajiibka ah ee barnaamijka aan rabo inaan idinkula wadaago waxay tahay waxaa la leeyahay maalmihii ugu horreeyay kooxda xamaas kumanaan madaafiicay diraayeen laakiin hadda maalmahan 200 maalintii 300 400 ay diraayaan maxaa isbedelay nimankan makhaasiinadoodii ayagu waxba soo saaraane wixii maa ka dhammaaday shaki weynaa yimid marka
حالي نمك محي محا محا دعي مركا نين خبيرا او آلابا تلفزيونك الجزيرة لغو ريستو او جنرالا او لرادو فايج الدويري ايا او استوديا الدوحة لغو ايدي تلوغو عسو ميبال سوفريجي مركا سالي ري سيداو حجران جنرالي نمكي ما افرتي عبا يستيد بطورين مركا جنرالكا سيلا يابلو او هادي وحو يري مالنتي كوباد كومنان أي خدين إلا شنكن أو قنطال لغو قياسي أي إسرائيل كوهر كفين سببتي أصمعين متغانين ويري وحي أصمعين ويري هول قلكي دقيد دي ودين وحي روان مركا إيرا بور رضا هاوودا مهل كستا إني مشغوليان مركا وا إني كو أسقيسيان إسرائيل لن إنتا أطور إنتا أطور دي عردي سوكي علاين هبا قدو نيكي أردي لها هلو انتو كي ملحا سوق عادي لها دربي هقلو وحاسي اوطلقا ايغا مركا اني هاوشا كاديكتان او مارتي ساس او سميان مركا وحو يري مال مهان نوحو دحاي وحا يران دقالك و ديران دونا او لح سيدا هادا موقتا اسرائيل لقمكو ادين وحما قرين او ديران كرا دقالك وليسي بدنا امان كرا مركا نمكان مركا وحو دا واي دقالي سنا ينوري هادانا متكالي وحو يري وحان اوغانا يري بارتل ما ميديادا كومنانكي اي خيديين اني ميهلا عيد الله يستغيد عايين لكن دور كان بغول لبا بغول سدحدان بغول اي خيديين ميلا استراتيجي اي كردو فنو يانو ينا وحو دانا واهيستان واكاس مركا وحو تسالة او سوقاتي سندكي لباكون ايو كوبي لاتنكي مجلة دليرادو نيويورك تايمز ايا وحي تري صدن كون الى ميلا هاس او قنطالة هستان حماس sidoo kale Washington Post ayaa iyaduna 10,000 ku qiyaastay marka wuxuu leeyahay waxa soo dhan waa iska sheeko 10,000 mar hore la dhaafay hal maalin 5,000 tuureen marka haday 10,000 haystaan maalin 5,000 ma tuureen 3,000 haday haystaan inta hadda ay dhameeyeen aba ka badan 3,000 todoba maalmood ayay maalin walba ugu yaraan 1,000 ilaa 500 oo xabo tuurayaan marka wuxuu yiri ila hadda xisaab rasmi ah id ka taqaana male waxa haystaan laakiin uu waxa la arkaya inay maalin walba dhowr boqol soo ridaayaan waxa la yaab loo yiri sidoo kale Israa'il hawada ayada haysata satellite-yadii ayada haysata diyaaradihii oo dhan ayada haysata nimankan waxay ka soo ridaayaan Gaza ayay gantaalaha ka soo baxayaan maalin waa soo ridaayaan habeenna iyagoo iftiinaya soo baxayaan diyaaradaha maxay qabanayaan marka Israa'il nimanka maxay akhristeen ma la arkay miya diyaaradda kor taagan oo magaalada duqeynaysa meelaha gantaalahan ka soo dhacayaan ma iska celis taas ilaa hadda waa lagu wareersan yahay hatta doodaha ka socda telefishinada Israa'il waxyaabaha aadka looga doodayay ka mid tahay hadaba aan dhageysano Faiz Duweri oo ka hadlaya arinta gantaalahan oo cajiib ah الان لماذا الصواريخ في اليوم الاول كانت كثيفه جدا في الساعه الاولى وظفت الصواريخ لخدمه العمليه لم تكن الصواريخ هي العامل الحاسم لا هي كانت عمليه تضليليه كامله شلت حركة المطارات شلت القبة الحديدية وطاها داوغيان برنامج كيني اللباد مانتو اصبديا انتا ايانكو سوق بقبينيا قردو وحن سوق لين دونا برنامج كي سدحاد عاوة ايانكا سوق لين دونا سي انبال اسوق ورئيسنو الى عاوة الى قلب توحيد عاي برنامج كيني اللباد وها متكلا كوري ساكي ساقنا وحيد عاي انكو سوق روري فلانا دادان داوان برنامج كي كوباد انا داوتو ومهم سي اب اوهشو xogta halka ay hawshu marayso si aad noola qabsato oo macnaha wixii dhacay maanta aad ula socoto haylobin inaad barnaamijka like gareyso oo aad share gareyso haddii cusub tahayna waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe saarato YouTube-ka Facebook-kana aad follow gareysid inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijkeena saddexaad nabadgelyo